Jimco wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin. Saacadihii la soo dhaafay inta badan dalalka khaliijka waxay la kulmeen weerarkii ugu xoogganaa oo mar kale kaga yimid dhankaasi ee dowladda Iiraan. Maxaa dhacay haddaba? Gantaalka Khaybar iyo khasaaraha uu geystay ayaan ku horeynayaa iyo goobaha dowladda Iiraan ay ku bartilmaameysatay gantaalkan iyo mawjadaha diyaaradaha droniska khaliijka oo bilaabay ka fiirsashada maalgelinta Maraykanka iyo dalalka dibadda ay ku sameynayaan. Waa kuwa dowladaha hadda bilaabay inay arrinkan si weyn uga fakaraan iyo saldhigyada Maraykanka uu gobolka ku leeyahay, maxaana ka dhalan karaya haddii go'aan dowladaha khaliijka ay qaataan. Waa 6da bisha 3 ee Maarso 2026. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku horeyno. Saacadihii la soo dhaafay waxaa qaar ka mid ah dowladaha khaliijka mar kale ay martigeliyeen gantaallo badan iyo diyaarado drones ah oo ka yimid dhankaasi iyo dowladda Iiraan. Saacadihii la soo dhaafay gaar ahaan xalay habeen kale ayay u ahayd dowladaha Kuwait, Bahrain, Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar. Haddii aan ku horeyno dhankaasi iyo Kuwait, sawirada iyo muuqaalada la soo bandhigay ayaa muujinaya dab xooggan oo ka kacay mid ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait, gaar ahaan saldhigga la yiraahdo Ali Al Salim oo ku yaala dalkaasi Kuwait. Sawirada waxay muujinayaan in dabka uu qabsaday meel ku dhow halka lagu keydiyo shidaalka, sidoo kaleeto waxaa suuragal ah in la bartilmaameysaday halka lagu qariyo diyaaradaha iyo goob lagu keydinayo qalabka noocyadiisa kala duwan oo ay isticmaalayeen ciidanka Maraykanka. Uuro xooggan ayaa cirka isku shareertay, holacna waa la arkayay. Sidoo kaleeto waxaa la bartilmaameysaday xalay oo gantaalada ugu badan ay ku dhaceen bartamaha Israa'iil. Muuqaalada la soo bandhigayna waxay muujinayaan gantaallo markii ay ku soo dhowaadaan bartilmaameedka madaxyada qaybsanaya. Holaca, burburka iyo qayladhaanta ayaa qaybo badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil isqabsatay. Nidaamka digniinta ilaa iminka wuu qaylinayaa, iyadoo laga baqayo saacad kasta in Iiraan weerar kale uu ka imaan karayo. Sheekada halkaasi kuma koobne, burburka xooggan ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya khasaaraha ka dhashay ama ay sababeen gantaaladii dowladda Iiraan ee ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Mawjado gantaallo ah iyo diyaarado drones ah ayaa labada dhinac looga weeraray Israa'iil markaad eegto dhanka Xisbullah iyo sidoo kaleeto dhanka dowladda Iiraan. Telefishinka Al Jazeera iyo warbaahinta ayaa baahinaya muuqaalada muujinaya xalay iyo Tel Aviv waxyaabaha qabsaday dab weyn oo ka kacay bartamaha magaalada Tel Aviv, taas oo kordhisay khasaaraha guud ee ka dhashay duqeymihii Iiraan ay ku garaacday gudaha Israa'iil. Khasaarahan waxaa la sheegay inuu naf iyo maalba leeyahay, inkastoo ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah aan laga hayn. Mawjadii 20aad oo weeraro ah ay Iiraan ku tilmaamtay in ay ku weerareen magaalooyin ka tirsan gudaha Israa'iil iyagoo adeegsanaya dhowr nuuc oo gantaallo ah. Sida la sheegayna waxaa kulmay gantaalada nooca Khaybar la yiraahdo oo dhanka Iiraan ka yimid iyo gantaalada ay adeegsadaan xoogagga Xisbullah oo markaasi waaweyn. Muddo 1 saac iyo bar ayaa la sheegay si isku mid ah in loo bartilmaameysaday magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Israa'iil. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay sheegeen mawjada 20aad oo ka mid ah ballanqaadka afaraad inay ka mid ahayd mawjadihii ugu cuslaa oo Israa'iiliyiintu ay la kulmeen. Waa maxay gantaalada xalay dowladda Iiraan adeegsatay? Iiraan, taliska ciidanka ilaalada kacaanka ayaa si cad u sheegay inay isticmaaleen gantaalka nooca Khaybar la yiraahdo. Waa mid ka mid ah gantaalada ay Iiraaniyiintu sida weyn ugu faanaan. Aan kula wadaago macluumaadka ku saabsan gantaalkan. Gantaalkan waa mid balaastiig ah oo ridada dhexe ah. Waxaa la sheegaa in ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay soo bandhigeen sanadkii 2022. Astaamaha u gaarka ah waxaa ka mid ah inuu gaari karayo 1450 kiiloomitir. Madaxiisu waxaa la sheegay inuu yahay mid dhaqdhaqaaqi karaya, waxaana taasi ay u saamaxaysaa inuu ka baxsado nidaam difaaciyeedyada ee dhanka hawada. Iiraan markii ugu horeysay gantaalkan waxay ku weerartay Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalkii 12aad ee bishii Juun sanadkiina dhaafay 2025. Al Jazeera waxay soo bandhigaysaa muuqaallo muujinaya marka 3 mawjadood ee gantaalada inay ku dhaceen nus saac ka badan gudaha Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah iyo magaalooyin kale. Dhacdooyinkan oo dhan marka waxay ku soo beegmayaan xilli taliska difaaca ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen in la yareeyay gantaalada ka imaanaya dhankaasi Iiraan, isla markaana la burburiyay xarumo dhowr ah. Arrintan marka waxay su'aal dhex dhigtay Israa'iiliyiinta dhexdooda oo ah inta tartan ka imaanaysa Iiraan dhab ahaantii weli hoos u dhicin oo ay taagan tahay.
taliyaha ciidanka Israa'iil Eir Zamir ayaa wuxuu shaaca ka dhigay in duqeymihii ugu dambeeyay oo ay fulinayaan ciidanka Israa'iil inay hoos u dhigeen gantaaladii ka imaanaya dhankaasi ee dowladda Iiraan. Laakiin tani mar kale waxay beeninaysaa macluumaadka ay warbaahinta Israa'iil baahinayso iyagoo taliyayaasha ka soo xiganayo. Mar haddii saacadihii lasoo dhaafay xalay ilaa iyo saaka weeraro intan la eg Iiraan ay qaaday, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay waa berigii maanta in la diiwaangeliyey duqeymihii ugu cuslaa oo ay la kulmaan Tixraan iyo sidoo kaleeto magaalada Beyruud oo caasimadda dalka Lubnaan ah. Xaafadda Daaxiya oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beyruud ayaa gantaalada ugu badan ay ku dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Bezalel Smotrich wasiirka maaliyadda ee Israa'iil uu ku hanjabay in Daaxiya iyo xaafadaha kale ee magaalada Beyruud ay ka dhigi doonaan sida Khan Yunis oo kale. Magaalada Tixraan haddii aan eegno, mar kale Maraykanka ayaa u baahday in lasoo dhaqaajiyo diyaaradda loo yaqaano B2, waa mid ka mid ah diyaaradaha duqeymaha ugu culus fulin karaya. Waxaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday dhismayaasha dhulka hoostiisa oo suuragal ay tahay in gantaalada ay ku qarinayso dowladda Iiraan, iyaga oo sheegay in ay kaashanayaan macluumaadka dhanka sirdoon oo ay ka helayaan saaxiibadooda gobolka. Diyaaraddan waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu culus oo markii saddexaad Maraykanka uu isticmaalaya tan iyo dagaalka markuu bilowday. Sidoo kaleetana waxa Maraykanka uu ku faanay in ka badan 30 maraakiib ah inay ka quusiyeen dowladda Iiraan tan iyo dagaalka markuu bilowday. Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM-kana ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka waa uu la hadlay warbaahinta kadib munaasabad lagu qabtay aqalka cad ee Maraykanka. Bilowgii, madaxweynaha ayaa wuxuu ka dalbaday saaxiibadiisa ku hareeraysan in loo duceeyo, markii dambena waa loo duceeyey sida warbaahintuba ay baahinaysay. Wixii markaasi ka dambeeyey marka wuxuu ka hadlay arrinta maamulka Iiraan iyo sida ay doonayaan iyo Ayatollah Cali Khamenei wiilkiisa gebi ahaan ay kasoo horjeedaan iyo dagaalka inuu sii soconayo. Maxaa ka dhashay sidoo kale duqeyntii xalay? Sida taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ay sheegeen, waxay bartilmaameedsadeen markab diyaaradaha drone qaado oo Iiraan leedahay. Markabkaas oo ay sheegeen in gantaale ay ku beegsadeen islamarkaana gebi ahaan la quusiyey. Maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay ayaa markab dagaal oo Iiraan ay leedahay waxaa lagu beegsaday xeebaha dalka Sri Lanka. Markabkan oo Aries Dan la yiraahdo waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 84 badmaaxiin ah, sidoo kale qaarkood ayaa dhaawacyo ay soo gaareen halka qaarna la weysan yahay. Maraykanka wuxuu wadarta guud ee maraakiibta Iiraan ka beegsaday ku tilmaamay ilaa iyo 30. Duqeyntii saacadihii lasoo dhaafay maxay yihiin natiijooyinka kale ee ka dhashay? Sida dowladda Qatar ay ku dhawaaqday, gebi ahaanba waxa agagaarka safaaradda Maraykanka ee magaalada Dooxa laga daadgureynaya muwaadiniinta dalka Qatar iyo kuwa kale si aysan waxyeello u soo gaarin. Saacadihii ugu dambeeyay waxaad moodaa Iiraan inay laba jibaartay duqeymaha ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka, xarumaha ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo goob kasta oo lagu tuhmayo danaha Maraykanka ee dhanka gobolka. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha haddii eebweyne uu idmo. Kulamo kale oo degdeg ah ayaa socda oo u dhexeeya dowladaha Khaliijka. Sidoo kale waxaa soconaya dadaalo la doonayo in arrinkan xal loogu helo, laakiin Iiraan ayaa weli diidan in miiska wadahadalka ay timaado iyadoo ka baqanaysa in mar kale la qiyaamo.